الحمد لله قدوميها جدّي أبابلكي وعيدمنت قرنكا مدن يوسف ويليام محمود أكيس حلبان نور عرالة وكيلك دقمة ودجير شنت قدومية كلانية عن لحكو هاي دقموينك سيدا كاران هودن ودجير بركينلي إيو كحدا أدبان دي سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب runtii caawa sharaf weyn inoo tahay annagoo ah iskaashiga lixda degmo oo aan iskaashanayno inaan caawa wada jir wadada siliga aan ka qabanno howl ololo nadaafadeed runtii sidaad ogtihiinba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay in dalka isxilqaan lagu dhiso wax walbana lagu qabto isxilqaan gudoomiyaha gobolka Banaadir annagoo awaamirtiisa aan fulinayno oo amarkuuna siiyay oo nadul istaajiyeen aan fulinayno runtii waxaan garanay inaan iskaashi sameeyno iskaashigaasna marba degmo aan tagno aan nadaafad ka sameeyno oo isxilqaan aan ku qabanno marka runtii farxad weyn noo tahay waxayna dhiirigelinaysaa tusaale noo tahay annagoo hadda aan sii marayno 6 habeenimo ama 12 سقط ده حنو بعد أنسي مرينا إن أنا عاوة عن أهله مع الله شقو عن كهنو دقمة ولجيت رنتي ما ممكن هذا ما سينين رنتي تاسم موجودين ساعة استحقل كبولشدة استسود باشها بولشدة أيضا خف والبا نيك كي ماذا خف كي ماذا كاران وأوي مد ودجري ماذا وحي رنت أوتها هاي عدم بوحدة يعني بولشدة سكول حق ليسو سيدو كلو حنايق بعته ما ماذا لكم مجرى عفوا ururada haweenka ee lixda degmo iskaashiga ururada haweenka kooxda madaaliyaasha laakiin Soomaalidu u taqaan malaamilay annagu laakiin malaamilay ma dhaana waxaan leenahay madaaliyaal saacadan aan ila hadleeno hadda shaqada ay gacanta ku hayaan ayagana hayaan oo wixii baalihi ay ka tagto nadiifinta ayaga gacanta ku hayaan runtii marka waa guul u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir khaasatan lixda degmo iskaashiga lixda degmo runtii waxaan diyaar u nahay awaamir walba ee ka timaada madaxda qaranka inay sidee tahay aan u fulino haddii alla qadar insha Allah waa ma santiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh